aadan xuseen aadan dheere oo kamid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera mar maanta ka hadlaya cabashada dhalinyarada shaqadoonka ah ee ka cabanaya shaqaalaha loo qaadanayo madaarka magaalada berbera ee hargeysa laga soo qorayo ayaa waxa uu fashiliyey qorshe uu sheegay in xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera qaybo kamidi ay ku qaybsadeen qaybo kamida shaqaalahaasi isla markaana mid kastaaba uu ku qaatay shan kamida shaqaalahaasi waxaanu sheegay in xubnaha qaatay shaqaalahaasi aanu isaga iyo xubno kale aanay ka mid ahayn hase yeeshee ay ka soo horjeedaan in tallaabadaasi ay qaadaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada berbera sinabana aanay u ogolaan doonin isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan umalaynayna ku kulanay xafiiska barashaabka hortiisa iyadoo samxaddaasi taagan tahay annaan xogtaa inaan xaqiiqadeeda helo aan u maraayaan bala saabka ugu tagaayay warqabashadii dhallinyarada berbera waan la kulmo waan arkaayay sideedaba horta beryahanba waxaa taagnaa su-aalo lagu soo noqnoqonaayo sidii madaxweynuhu berbera uu yimi d b oo loo furay oo nala weydiinayo maxaa shaqaale ka haysaan waxbaa la qaybiyey xildhibaanadaa loo qaybiyey sidan baa la yeelay anugu wax xildhibaano loo qaybiyena ma arag laakiin waxa xaqiiqa ah oon xogogaal helay in taa lafteedu gacan togaalayna jirto oo xildhibaanada qaar si dadban loo yidhi keenso afar ama shan anigu se kama mid ahi kamana qaybihi raallida kama ahi waxaan diyaar u ahay in sharci wax walba ay maraan cidda oranaysa keenso waayo arrintaasaan ku helay maayar ku-xigeenka wuxuu igu yidhi shan qof baa jira oo ilaan shaqaale ah baa laysiiyo maayarka yii shan qof soo qoro hal qof aadanuma kuugu daraa tana may waayo cuntami weyday xoog hoosele waxaan ku helay in waxyaaba noocaasa xildhibaanada qaarkood wax jirjiraan oo tuhumo badan jiro waa tuhumo badan baa ku gadaaman hawsha ay dhalinyaradu ka xalaaqsan tahay laakiin bala saabka waan isku aragnay socdaalkii xagugaal noqoshada aanu dadka tuulooyinka dub ugu noqonayna oo qayb ka ahaa uu guddoomiyanu ahaa maayarku kuna nala socday xildhibaanadan aanu dhammayn waxaanu isu sheegnay arrintaas ilaa bala saabka may jirin saaka marka wax weydiiyena sidiibuu ka ahaa bala saabka oo matela madaxweynihii gobolka ayaa go-aan ka gaalaya intaa ka ogahay buuqlo ma dhasheen dhibaatana ma dhacdeen waana dee la yaab in dad xaqiiqadii ma arag laakiin sidaa lay sheegay in meel kale laga soo xambaaro cid oo baabuur lagu soo qaado hadday jirto foolxumay arrintaas u muuqataa saan anigu qabo ma arag laakiin hadday jirto waa arrin foolxumo ah shan qof buu ii qiray nin kale oo xildhibaanada halkan magaciisa ka sheegayna wuxuu sheegay in layidhi shan qof soo qoro balse aan waxba qorin oo arrintaa aanu fahmin laakiin inta badan arrintaa ma hayaan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa waxaan leeyahay waxa soo baxa ee shaqa inoo timaada waa inay feer ahaato bulshada loo qaybiyo wixii education background u baahan iyo wixii technician u baahan ay taxaan ku kala haraan wixii xamaal iyo shaqaale hoosaad iyo waxaana in meel kale laga soo raraaba meeshaba taal tan maanta waxay buuqu ka taagnaa airbootka anigu waxaan u haystay runtii su-aalaha la weydiinayo kuwii hore beentaa laakiin inay wax ka jiraan oo waa arrin gacan togaalaysan arrin gacan togaalaysan shaqo hadday soo baxdo oo airbootka laynoo furo aada baan usoo dhoweynayaa laakiin waxaa lagu shaqada lagu shaqaalaysiinaya cid waa inay feer noqoto wixii aqoon looga baahan yahay waa inay feer noqdaan itixaan galaan wax cad oo muuqda hadda iyada oo laba hay-adood oo shaqaalaha arrinta shaqaalaha quseysa ayaa jiro dawli ah wixii dawladdu leedahay hay-adda shaqaalaha dawladda ee civil service commissionka ayaa xaq u leh inay itixaan ku qaadato ay u qabato oo lagu shaqaalaysiiyo shaqaalaha aan dawliga ahayn ee shirkadaha madaxa bannaan wixii aan dawli ahayn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xaq u leh beri hore waxaa loo jira labor office inay xogde ka hayso oo wax cad ay noqoto maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera
هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland